كرونكسوك سرعة برامج كان حقاد دون ذا إكسو قد بنه وربعين دبلوماسيات دا إيه فلقين دا إدقى الكستا وربعين داني حساب بدا وحن تكسو قد بدونا ودين توحينا برايا سيدي أنو لاد دقالم إلا هين تالك الشينا قرشان هادي را وكسو بعد دالك مرايك إيا لقو قراي سابا ديار دا إسان عيدو دين إيكو عاح ودين تدالك يبن إيو ورر يبراكيب تحرير كلالا إسرائيل إيكو ورا قلبات كأيسو لقهور تيكارين حتى هاد اللي سوسا أوروريا أو اللي سوكانو hubka difaaca ee Mareykanka hor bariyay ee ugu tala galay in hubka dunida uga hortago xilli ku xaaxudinta dalka Yemen ay wacad ku mareen in bandhig cusub oo uga yeebin doona dunida ay dhawaan soo bandhigi doonaan u diyaar garooba qirshan naadira oo ka soo baxday dalka Mareykanka ayaa lagu qiray sabab diyaarada aysan cid wadin ee ku xaaxudinta dalka Yemen ee weeraray maraakiibta xiriirka la leh Israa'il iyo kuwa reer galbeedka ay isugu hortay karin ciidamada qalabka sidee dalka Yemen ayaa soo bandhigi doona waxyaabo la yaab leh oo military ah hawlgalladooda badacas oo gabi ahaantiinta Nasrallah Cabdimaalik Xuute ee sidaas yiri hawlgalkeena ciidamada ee badacas way sii socon doonaan waxana u hayna cadawga waxyaabo waysan filan doolin ay Xuute ku yiri qudad u jeediyay telefishinka Khamiistii ciidamada Xuuteenta iyo tan iyo bartamihii bisha November waxay sii istaba jooga diyaarada aysan cid wadin iyo gantaalo ay ku garaaciyeen maraakiibta Israa'il adeegsanaya badacas iyagoo sheegay inay u dhaqmiyaan si garab istaag ah ay ku taageerayaan shacabka dulman ee mareyga Gaza. Xuute ayaa sidoo kale sheegay in 54 markab lagu baaqsaday hawlgallada ka imanaya dalka Yemen ee lagu taageeray Gaza, isagoo raaciyay in hadda marar dhif ah ay adeegsadaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'il mareyga Babul Mandab. Waxaan ku ridnay 384 gantaal iyo diyaarada aysan cid wadin ee loo yaqaano daroonka maraakiibta ku socday dhanka maamulka gumaysiga badda Cas ayuu raaciyay Xuute. Mareykanka iyo Britain ayaa bishii hore bilaabay duqeymo ay ka geysteen kooban militariga Xuuteenta Yemen, iyagoo sheegay inay doonayaan inay naafeeyaan awoodda militariga Xuuteenta, balse jawaabta Xuuteenta ee sida wanaagsan loo soo abaabulay waxay noqotay inay si toos u baaqsadaan maraakiibta Mareykanka iyo kuwa Ingiriiska. Xuute wuxuu sheegay in Mareykanka iyo Ingiriisku ay darbaxa xanuun badan ay kala kulmeen ciidamada qalabka sida ee Yemen argoosigooda weerarada Mareykanka iyo Ingiriiska sina ma uma saameyn awooddeenna ciidan. Taas beddelkeeda habka kordhinta iyo ballaadhinta weerareedeennu way sii socdaan, ayuu yidhi. Haddaba waa maxay sababta hubka difaaca ee Mareykanka oo dhan haddii la isu keeno aysan uga hortagi karin diyaarada aysan cid wadin ee adeegsadaan kooxda Xuuteenta dalka Yemen? Falqeyn in daabacda majalada arrimaha dibadda ugu caansan ee Mareykanka ee lagu magacaabo National Interest waxay shaaca ku qaaday in awoodda Xuuteenta ay ku adeegsanayaan diyaarada aysan cid wadin ee cashar u noqon doonto wadamo badan oo caalamka, iyo in Mareykanka uu ka qaadan doono cashar oo u dhoofiyo wadaagiisa. Tusaale ahaan, ugu caansan waa Taiwan oo Mareykanka u dhoofin doono casharada uu ka bartay weerarada Xuuteenta dalka Yemen ee badda Cas si ay uga hortagto Taiwan weerar militari oo uga yimaada Shiinaha, sidoo sheegay wargeyska National Interest ee arrimaha dibadda Mareykanka. Wuxuu yidhi colaadda hadda ka taagan badda Cas ayay markii ugu horreysay indhaha caalamka ku soo jeedisay awoodda diyaarada aysan cid wadin ee qiimaha jaban dagaalka badda. Dad badan oo ka falqooda arrimahan iyo wax lala yaabo ku tilmaamay in Xuuteenta iyagoo adeegsanaya jeelka cusub oo ah hub raqiisa ay geystaan saameyn ballaaran, iyadoo Xuuteentu awood u yeesheen inay diidaan gelitaanka badda Cas halkaasi uu Mareykanku ku daadiyay khasnadihiisa ciidamada badda. Tani waa run khayraadka awoodda militariga ee Mareykanku aad ayuu uga weyn yahay kan Yemen, iyadoo loo eegin waxqabad la'aantiisa. Su'aasha ay hadda taagani maaha inaan su'aal ka keenno maxay Xuuteenta dalka Yemen ku gaari karaan awooddooda hubka cusub, laakiin su'aashu waxay noqon doontaa muxuu dalka Shiinuhu ka baran karaa hubka u dhigma ama ka sii wanaagsan dagaalka dhaca Taiwan. Waana mid sidoo kale khusaysa Mareykanka, ayuu wargeyska National Interest ee Mareykanka. Dagaalka badda Cas waxaa ku lug leh gantaalada SAMA-2 iyo gantaalada ASAMA-2 ee gantaalada hawada ee Mareykanka, iyo qoryaha 5-inch oo hadda u adeegsanayo kahortaga diyaarada aysan cid wadin ee Xuuteenta ee badda Cas oo ku jiraan diyaaradaha loo yaqaano kamikaze ee isqarxinta Xuuteenta badda Cas. Tusaale ahaan, sidoo sheegay wargeyska National Interest, diyaarada aysan cid wadin ee ay soo saartay Iiraan ee loo yaqaano Shahed 136 oo si weyn loogu isticmaalay dagaalka Ukraine waxaa lagu qiyaasay
إن قياس أهانت إيكاول قليكران كون يسدح بقل إيوكانتان روتيكول ميل وعلى شاقة إنسانة كانوا لو أديك سدي ورر لغو قادة مراكيب كسوغان بادة وعن لشاقة إن قيمود أكوك عيو وحان كبادنين كونتان كون أو دولار نتكستو أو كميدا مركا لغال لي دقالك بادة وأرين مريوها بابينا إن هوب كاسي لغو تلمامو ديارد أيسان عدوودين أي ورغيسك ناشنال انترستي مركا لو أغو أود دودا إذا ورغيسك أرماد دبادة مريكا ناشنال انترستي أغري إن ديارد أيسان عدوودين إيه ديكسانيان حوتيينتا أما نوعيدا إيسو سارت إيران إيه كوح تربديين كوابتا دقالكا نوعيدا قنتالادا إيه عاديقا إيه لأديكسودا دقالادا لبعانتي وانو عصبي ووقال ما إن لغو تلمامو قنتالادا لدك مراكيب ترقيسكا وحانا أغياري دونا أي يري ديارد أيسان عدوودين إيه ديكسانيان حوتيينتا C-A-S ما-تو تاسو معنى يدو يهي إن إيه كوح تربديين قنتالادا بلاستيكا دا اي قاليقا اي كورتاق مراكيبتا كواسو سوچي تي درين آت اوبادن طبانكي سنة اي لصودا في ميجر واح دفاع اوچرا وحيطا ملافق فوقي كورتاي كرا ديارداء ايسان عدوادين لقن هان مراكيبتا دقالك وحلقو دفاع اوچرا قنتالاد لتك مراكيبتا ايه قنتالاد هودا كواسي او عانكو احوارا قابن ايه سحسانان تن اوغاد نظام يدا قنتالاد بادو قود هام حيلم بديهين سيان اسو قادن تسالويك مرايك كإهادة قنتالادة هاربون بلاك تو وها قنتالادة كورتاق مراكيبتا وحيكوكا عن قياستي حال نبيع أفر مليون أو دولار هالك قنتالادة قابن مرايك لويقانو ESSM ايكوكا عن إلا إيه هالمليون هالك قياستك لقنتالادة سامة تو اهدنا عبادة إهرداد مرايك ايكوكا عن إلا إيه لمليون سدو شاقة ورقائسك ناشنال انترستي هالك دين عاكلانا قنتالة دا ساما تو اهرداد دار ابادة امرايك ايكوك عان لبين مليان سيكا ساان نقطي ما دام مراكيب دي حبوب ريا ايلوغو طلقال اينا الى ليان قنتالة دان ايكوك عان قياستي متكيبا لبين مليان وعي قادة كران ترا حديدا وعا قنتالة داني تازو لغو قياسي الى اي سيكاشن اي ليح قنتال او نوعو ديهاي ساما تو سا اما الى سد حبغل سيديتن اي افر قنتال او نوعو ديهاي ESS مأسا وها قنتالة دا كورتاق مراكيبتا يا إلا إيا تدوب بغل يا أفري تمن قنتال وها هاربون سدو شاقة ورقيسك إرماع دبادة مرايكيكا بل سيداس مركي تاي حودين تا أما إيران أما كوحاها كلايو كودا قالما ديار دا إيسان عدوودين وحيق عان تاكو عيان إن كبادن لباتن كون أو كميدا ديار دا إيسان عدوودين إيو بحيي CAS مأسا qaraha ugu sareeya iyo madaficida ayaa bixiya hab qarash badani oo wax ku ool ah oo lagu hortago gantaalada qiyaar socodka ah sidaas oo ay tahay wali waxa jira dhibaatooyin kale oo ay ka mid yihiin laanta koortaga hubsi sax ah lagu talagalay inuu koortaga diyaarada aysan cadwadin ee qiyaar socodka ah sidoo sheegay wargeyska arrimaha dibadda Mareykanka tusaale ahaan iyada jirto inay yihiin qoryaha ugu haboon ee suurtagalka inay ka hortagaan diyaarada aysan cadwadin riyashanta inji ee bur class bur waxa wad u yaan karaan ila 20 mil oo badeed inay ka hortagaan diyaarada aysan cidwadin 10 daqiiqo tan waxay ka dhigantahay in dhibaatoodu ay tahay in riyahani ay ka hortagi karaan meel suurtagal ay tahay in hadii ay ku qirxaan diyaaradahaasi goor horeba ay saameyn u geysan karaan maraakiibta dagaalka xitaa hadii 90% uu ka hortago diyaarada aysan cidwadin dhowr ka mid ah oo dhaafa ee keenay kala saameyn aad u ballaaran sida darteed qarashka yar iyo tirada badan ee la heli karo ee diyaarada aysan cidwadin shaki kuma jiro in dowladaha sida Shiinaha oo kale ay si lama filaan ah kor ugu qaadi karaan wax soo saarkooda gantaalada cusub si ay u helaan 900,000 bilo gudahooda si looga hortago dagaalka diyaarada aysan cidwadin xitaa haddii khatarta raxan ka mid ah diyaarada aysan cidwadin aysan hadda suurtagal ahayn waa suurtagal inay soo baxaan waqti yar gudahooda sugitaanka tiro badan oo ka mid ah diyaaradaha aysan cidwadin iyo khatartooda sii kordhaya waa mid aysan ku qanacsanayn oo walwal ku haya dowladaha waaweyn sida Shiinaha dagaalka Taiwan ama xitaa Mareykanka